مناسبات حريق اللوغو جيري حارون تعصو بيس بيتال كامروة فرتيليتي سنتا اسلامر كان اللوغو دافوري اديق عسرقية IVF ايا لغو قبتي حارون تا اسبيتال كوكويا لدق مدى هودا نيمي غالة مقدشو اسبيتال كان ايا سمين دونا باعري منتا لو يقانو IVF تاسيو داتك باهيدا او قبايو ادي جرين دلك الدبت ديسا يدو يقو بحجر تايدا قالا اي وقت ادو بدن وحانا حسيد مدن ان اسبيتال كوهري او بحن جري اديق داوينتا يلا تعالي تدل ملانتا حفلات حريق جركا وحا كقيب قلي مرتي شرف السوق جرا مسؤولين كسعوتي الدولة دا فدرالك الصومالية بهدا عافماتكا كان عصتو يعلمو او دين وحاينا دمان توتس اسكميدا او بغاديين دادالك اسمايين بهدا اسبيتال كمروة فرتيليتي سنتا يو اديقيدا مهم كي بلشادو هايان وانسو دويني نارنتي هولاها قروح دا بدن حارنت مروة اي حيسو وانا قاسي خاصة نوخس دايا مدام عريمي قويسك ان مدادير مروة كهر بكشاقينيني runtii arrimahan oo kale aad aan u dhiirigelinaynaa lamaanayaasha Soomaaliyeed ee farxadadu abuurteen oo Ilaahay sabab idin kaga dhigana waa ku mahadsan tihiin kuwa hadda la rajaynayo adeegan cusub oo casri ah oo la soo kordhiyana insha Allah ta'ala inay farxad dareemaan Ilaahay wax ku siiyo sababtiina sidii rag sidii kuwa idin ka horeeyba aad Ilaahay sababtiina uu ku siiyay awlaad waan rajaynaynaa insha Allah ta'ala runtii waan soo booynaynaa waan taageereynaa waxaan ku la dardaarmaynaa insha Allah ta'ala in ay noqoto hawshaani hawl bulshada loogu danaynayo oo ayna noqonin mid looga danaysanayo furitaanka programka cusub ee in vitro fertilization oo istaalka marwa fertility oo soo kordhiyay waddanka waxa waaye waddanka caafimaadkiisa dhaqaale fara badan waxa uga bixi jiray dabadeed wasiirka caafimaadka waa fadhiyaa isaga warbixintaas fiican waaye marka in wadankii maalinba ay wax ku soo kordhaan aad aan u bogaadinayna dhaqaatiirta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dadaalaya maalin kasta ku soo kordhinaya wadanka hindi aan martigi anoo qof caafimaad ah wada waxa ugu badan ee aan ku soo arkay oo aad in xanuun ku ah ayay ka mid ahayd waxaan arkay waliba dad dhalinyaro ah oo maaragtay arrimahan u tagay istaalada waa dareemi kartaan tikidada hoteelada ama guryaha apartmentka halkaas laga degayo iyo nolosha intii la eegta marka runtii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waxa leeyahay runtii laga faa'iideysto arrinkaas waa arrin muhiim ah waa arrin qarash badan ku bixi jiray dabadaha loo aadi jiray marka waxaan leeyahay insha Allahu cidii aan ka warqabinaa ha la gaarsiiyo cidii hadda war heshayna runtii baahidaas qabta inay la soo xiriiraan agaasimaha guud ee isbitaalka bacriminta ee Marwa Fertility Center Nuur Axmed Xuseen oo ugu horeyn daafuray munaasabadda ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyay adeegan cusub oo markii ugu horeysay wadalka keenay isbitaalka Marwa Fertility Center. Adeegga bacriminta casriga ah oo aan filayo inay tahay markii koowaad ee Soomaaliya laga hirgeliyo waa adeeg dunida ka jiray oo dunida hormartay muddaba ka jiray. Waxaa la sheegaa in qofkii isku daygiisa mar hore soo bilowday ilaa 1900-meeyadii uu soo bilowday oo markii la bilaabay in xayawaan iyo lagu tijaabiyo laakiin in bini aadam la isku dayo in la bacrimiyo waxay bilaabatay 1977-kii inkastoo kaysaskii u horreeyay Australia laga sameeyey lagu fashilmay oo uurka uusan guuleysan laakiin 1978-dii ayuu dhashay ilmihii ugu horreeyay ee si casri loo bacrimiyo wixii intaa ka dambeysayna ilaa caruur gaaraysa 8 milyan oo ilmood ayaa ku dhalatay nidaamka IVF marka waa nidaam casri ah oo adduunka laga isticmaalo caruur badan ku dhasheen Soomaaliya markii koowaad in laga hirgeliyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Fahle oo isna goobta kelmad kooban ka jeediyay ayaa ku ammaanay isbitaalka Marwa Fertility Center shaqada adag oo bulshada u hayo runtii farxad ay tahay inaan kasoo qayb galo xaruntan cusub ee isbitaalkan weyn ee awalna degmada ku shaqeynaya hadeerna wixii uu helay dib degmada inta u geliyey xaruntan quruxda badan ka furay halkan waa bogaadina waana u ducayna waana hubaa shaqo qurux badan oo dadka Soomaaliyeed anfacda oo in badan oo kamid ah macaati ka ahay in isbitaalkan ka sameeyey u sameeyey ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Amiin Bulaale wuxuuna sheegay in adeeggan cusub ee la dahfuray isla markaana uu dahfuray isbitaalka Marwa Fertility Center uu wax badan ka tari doono bulshada tallaabadaas oo lagu qaban karin dalka hadda dalka in la keenay waxay noo mudan tahay baraarujin
وحنوتها ليرجلين وحنوتها مدة الصومالية ذو خبر حرجينا يا وخبر كاسات كودة هانتنا إن جرب استعملوا وحول باء وعرف ما الله حريرة وقف كهميد يسي نفتيسة أي كوكا ترجمة سانو صعبه نقابه فكره وحقب صدق فرمر سنة عرف ما تكنا وضع بحاجة إلى فدبرت ضد نمد قفكم حرجينا يا مرك إن شاء الله تعالى إن أبد لهلنا وميزان قونية كنتي والله يا هاي مروة فرتيلتي يتم كسر شخيه حنباليو شخوة عن قد مضوها يسان قبل قبدي مسؤولين تيكاقب قشي حفلة دي مامو الكيس بتالكا أيا سيو دي جيرا حريق أو قجري حرون تنعصب يوغو نانكا كلانا سوكر ميري قيبها لو قبان دونا أدي قيدا بعرمينتا وحانا دمهد كمناصبة دا الشهادة شرف لقدونسي بانكيق عالميقي السلام سومالي بانكي تاسيو تابقري اسما حرون تنعصبه بعرمينتو أبد كيس بيتال كمروة فرتيليتي سنتا أنا اسم محمد صومني شبلة تي في مقدشو. انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة